waxaan hadda ku soo dhawayn doonaa madasha taliyaha kuliyadda leyli sarkaalka ahna taliyaha dugsiga mandheera korneyl jaamac ibraahim aadin. bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biiha cabdi wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed wasiirka warfaafinta salimaan cali koore xubnaha kale ee golaha wasiirada xubnaha golaha wakiilada gudoomiyaha xubnaha golaha wakiilada taliyaha guud ee ciidanka biliiska sareegaas maxamed aadan saqadhi taliyaha guud ee ciidanka qaranka sareegaas nuux ismaaciil taani taliyaha ciidanka badda admiral maxamed faarax xiirame taliyaha ciidanka asluubta axmed cawaale libaax taliyaha ciidanka socdaalka maxamed cismaan dayib cismaan caalim mudanayaal bala saarka gobolka saraar bala saarka gobolka saaxil xubnaha kale ee safiirka safiirada iyo xubnaha kale ee marti sharafka ee munaasibada nagu soo weheliya waxaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa baada salaam mudane madaxweyne waxaa saaka halkan ku diyaaraa qalinjabintoodii oo aad uxiri doontaa 253 leyli sarkaal oo ka kala kooban ciidamada biliiska ciidanka ilaalada xeebaha ciidanka badda iyo ciidanka socdaalka ciidanka biliiska 459 leyli sarkaal ciidanka badda 411 leyli sarkaal ciidanka socdaalka 710 leyli sarkaal jaamiciin 898 jaamiciin mudane madaxweyne waxay muddadii ay ku jireen ay barteen ciidanka biliiska jaamiciin waxa weeye 96 ciidanka socdaalkana waa 2 jaamiciin muddadii 8 bilood ah ee ay ku jireen koorsada waxay barteen duruusta horteena ku dhegan oo ugu horeeyo shareecada tarbiyadda islaamka xeerka tarbiyadda islaamka dastuurka qaranka jamhuuriyadda somalilan xeerka ciidanka biliiska maamulka saldhigyada xidhiirka bulshada iyo biliiska habka anshaxa biliiska xeerka ciqaabta ciidamada waqtiga nabadda farsamada baadhista dembiyada xeerka ciqaabta guud xeerka habka ciqaabta xeerka isticmaalka xoogga xeerka nabadgelyada wadooyinka xeerka nabadgelyada wadooyinka xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud xeerka ilaalinta ku-tagrifalka hantida qaranka xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa xeerka nidaamka garsoorka caruurta xeerka la dagaalanka maandooriyaha xeerka xakamaynta hubka fudud hubka habka xuuraanka iyo dabagalka xeerka socdaalka caalamiga ah iyo kuwa waddanka xeerka tabta dagaalka hogaaminta barashada hubka fudud iyo dhismaha jirka xeerka ilaalinta cashuurka iyo xeerka xuquuqa aadanaha xeerka culunta badda mudane madaxweyne muddadii ay ku jireen leyli sarkaalku koorsada 8 bilood ahayd dhammaan waxay ahaayeen way ku najaxeen intixaamadii laga qaaday waxayna aad iyo aad uga midho dhaliyeen dadaalkii la geliyey ee waxbarashada ee taliyaha ciidanka macalimiintii iyo wixii raggii loo soo diray ay geliyeen si xoogla ayay uga midho dhaliyeen waxaa kaloo mudane madaxweyne ka mid a koorsooyinka ka baxaya maanta loo xidhayo baarayaal bartay oo dhitiradoodu dhan tahay 49 baare 47 waa ciidanka biliiska 9 baare waa ciidanka sirdoonka qaranka 3 baarena waa ciidanka immigrationka dhammaan baarayaashaasi maanta waxa weeye kuwa lagu aamini karo shaqadii muddadaa 8 bilood la barayey aad iyo aadna looguga najaxay imtixaanadii laga qaaday sidoo kale mudane madaxweyne waxaan maanta qalin jabinayaa 211 leyli dable oo muddada 6 bilooda ku jiray dugsiga tababarka mujaahid lixle mudane madaxweyne waxay iyaguna ay hadda maanta yihiin ciidan mustaqbalka dalka nabadgelyadiisa si ballaadhan waxweyn uga tari doona mudane madaxweyne intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa khudbadayda waqtiga oo kooban awgii
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.